وحالكن تاغن قدي غنحستا ويسوح الغانتي حلو هليدا خلاف كي سياسي غاهاي تيمي قدي حبا توجي تسميي اها غلدي لو بحيي يوده قايبنا دين عكلينا هوشا كجيرين ومركي انا سوغاني دبدناي سنمي isla garanay markaa inaannu dadaalka midayno maadaama hawshu mid qura tahay inaan laba meelood laga wado in dadaalkii la mideeyo ugu duqura doona saa ku noqotay intii arintu dhacday sidii hawsha ayaan u wadnay waxaanu lahayn shirar joogta oo kala gool ahayn habeen iyo maalin dadaal badan baan u gelinay intii awooddayda ah la tashi badan baan sameynay arintaa markii aanu si hoose ugu gunda degnay waxa noo soo baxday in waxa la isku hayaa ee muranka keenayeen muran sharci waa arrin sharci ah waxa la isku hayaa sida awgeedna ay u baahan tahay xal sharci ah waanay ku xalismaynin xeer jajabkii dhaqankeenu ahaa aynu arrimaheena ku dhameysan jirnay marka caanka arrintaasi noqotay waxaa lagama maarmaan noqotay dee markay arrintu xeer noqoto Soomaalidu waxay tiraahdaa garna garteeda lagu doonaa ma dheerna garkeeda lagu doonaa waxa xeerarka markay arrintu xeer noqoto xeerarka waxaan u leenahay hay'ado sharci baan u leenahay oo dhinaca sharciga marka ay noqoto dee loo irkanayo oo xaggooda loo noqonayo marka waxaa lagama maarmaan noqotay in arrintii wixii anagu aanu xal u aragnay markaanu maskaxda tuujinay la tashi badanna sameynay wixii aanu xal u aragnay aan u aragnay in arrintaa lagu fardaamin karo inaanu kula noqono u celinno oo u gudbinno golayaasha sharci dejinta taasaa lagama maarmaan noqotay halkaa marka marayso markaa waanu ka codsanaynaa golayaasha sharci dejinta arrintaa iyada ah inaanay ku eegin aragti mucaarid iyo muxaafid inaanay ku eegin aragti kooxeed oo aanay arrintaa ku qaybsamin inay ku eegaan aragti qarannimo oo ay u arkaan halkii dalkan inay ka talinayaan waana dee dadkii loo eegmaday oo maxaan ku dhahay howlaha qaranka dee iyaga ayaynu u dooranno dadkii loo eegmaday way tihiin si awgeed waxaan leeyahay oon kula dardaarmay aad ugu adkaynayaa dhinacyada ishaya iyo dhaqan iyo maxaan ku dhahay ummadda Soomaalilandba shacabka Soomaalilandba waxaan u soo jeedinaynaa inay golayaasha qaranka ee sharci dejinta ku taageeraan hawshaas iyada ah annaguna si ay sharciga u waafajiyaan wixii aanu xal moodnay waxaan u gudbinaynaa golayaasha qaranka marka iyagu waxaan ka rabnaa waxa isayda sharciga waafajiyay mar ugu gudbinayna Soomaaliland waxa ku noqday caanamaashay wada tashi iyo tanaasil tanna tii kama maqna oo kama madna inagoo sharciga raacayna oo dee qaran baan u dhisaynaa sharciga laftiisana inuu ku dhaqano barano u baahan haddana waxa weeye dhinac waliba ama cid waliba waa inay dhinaceeda ka dabcisaa arrinta oo ay ku qanacdaa halkaa wixii ka soo baxa si wadajirana loo taageeraa wixii qodobo ahaynu gaadhnay ee aanu xal moodnay waanu is leenahay mushkiladda imika taagan waa lagu fardaamin karaa mustaqbalkan waxbay tari karaan waxa qodobadeeda inoo akhriyi doona Masar Cabdirashiid Habshiil waxa isna sidoo kale ku dhawaaqay qodobada ay soo jeediyeen ganacsatadu Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaalada Habshiil annagoo ah ganacsatada isu xilqaamay sidii xal loogu heli lahaa muranka siyaasadeed ee doorashooyinka soo socda waxaanu la tashanay khubaro sharciyaqaan ah shirar badanna waanu yeelanay waxaan noo soo baxday in arrinta la isku hayaa ay tahay mid sharci haddaba anagoo ka duuleyna muhiimadda ay leedahay in golayaasha sharciga loo noqdo marka uu muran noocan oo kale yimaado waxaanu garanay inaanu talooyinkan u soo jeedinno
قلياش شرعي دجنت قدبك كوبات إلا ددجيو سيدا وقود أخصاها بادان لورد لما يستيرو أنسحنتا حبناها كدمان كوميشنك دورشويك غرق قدبك اللوات إلا اسكو سيدكو أو مرلا ودا قبتو دورشادا مدحتو يدا إيو ورورادا حسبيادا sababaha aanu ugu talinayna labada qodob ee aan sheegay ee ah in la isku sidko doorashada waxa weeye duruufaha dhaqaale ee maanta dalkeena ka jira sida abaaraha sicir bararka arimaha soo dhana waxay keenayaan in aanu aragna sababta ah in la isku sidko in kharashkii bixi lahaa uu inaga yaraanayo halkii laba kharash inaga bixi lahaayeen marka la isku sidko oo mid kale inaga baxayo waxa sanadkii hore inoo qabsomay oo inuu si guul ah inoogu qabsomay laba doorasho oo isku sidkan oo adduunka oo dhan inoogu amaaneen oo kharashna inoo badbaadisay oo lacagtii inooga soo baaqatayna wadanka wixii aan u baahnaa inuu gelinay marka isku sidkaradu waxay naga yareeyeen kharashaadkaas doorashooyinkina way inoo koobmayaan halka inuu 5 sano qabsanayno 3 doorasho ama wax ka sii badan in aanu qabsano laba doorasho ku soo ururino ayaa fikradan aanu keenay aanu aragnay dalka iyo ummadaba dan u tahay go'aankii maxkamadda sare ee dhawaan gaadhay iyo kaabista xeerarka ee golaha dejintu waxay kor u qaadaysaa sareynta sharciga iyo in la xoojiyo kalsoonida la siiyo hay'adaha sharciga dalka waxaana xal u noqonaysaa muranka iminka iyo mustaqbalkaba waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda xisbiyada mucaaradka ururada siyaasadda iyo dhammaan dadka reer Soomaaliland inay golayaasha sharci dejinta ku taageeraan sidii ay arintan xal waara oo sharciga waafaqsan uga soo saari lahaayeen sida ugu dhaqsaha badan hadii la ka dhigo Allah mahadle